بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أرضي ورحين وسعودي برنامج شيري تحنا هاي إنه ما قرنا سيارتي ذا إنه وحبر شو ذكر قادة نبي إنه سعودي أن وحين وقارهن كل بحشيني ريليشن إسم فاكشنس أن ريليشن إسم تصالف رقم بين كسو قادنا ولد ريليشن إسم قريب كم يدور فاكشنس كل لبين كود شنا أن حسيت أن حسيتك ورسوح عن حقيقة شنا لو منك وحيه كل لو منك أن ما قرنا سعي بري إيميج كا een waxa la yiraahdo Frenchka cousin degree kuno kuwa kuno kuwa fantin ay muhiim yaan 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 xishiin insha Allah ta'ala een bal waxaan leeyahay hadaba horeen u soconaayo een maadaama uu relationship-ku maadaama uu function-ku relationship-ka kamid yahay relationship-ki baan tan soo qaadano ayaa waxaan oranaynaa relation-kan ima function baan samaa een marka laba xabaal la sameeyo een mar sawirka lagu muujiya marna elementskii baa soo qaata filimka sawirka inoo dambeeyay elementskii soo eegina waxa la yiri marka determining whether a relation is a function or not exam kana la biitubna waxa la yiri determine whether the following relations horta in relation yahay marka ma taag horta ay tahay fahmayday in relation yahay marka ma taagna sadmaan faham een laakiin relation kan inu function yahay in kale ayaan magaranaysaa eegina en tusaale la siinayaa noob soo fantaan relation ka waxan ka soo qaadanay Soomaaliland laakiin Soomaaliland la dhamaan dadka magaranaysaa reer Soomaaliland oo meel kasta joogo Soomaaliland dadna function kan waxan ka soo qaadaya dadka harkiisa ku nool dadka harkiisa ku nool nin Soomaaliland aan inta Soomaaliland kamid ahay dadka Soomaaliland kamid hadaba dad fara badan oo meel isugu yimid Soomaaliland oo meel kale duun ka yimid ayaa waxaan eegaynaa in dadkaas waa reer Soomaaliland kuwa reer Giisa ma yeegina ee goynta soo xarama ee marka waxa weeye ee relation kama haysana 1 iyo 2 iyo 3 baan haysana 2 iyo minus 1 iyo 4 baan haysana ee kana waxaan haysana 1 iyo 2 iyo 3 hagaana 3 iyo 4 iyo minus 1 iyo 2 baan haysana mid kasta go'aan baynu ka gaareynaa bal inuu yahay relation yeen ka hadaba mid baan soo qaadanayaa akhyaare ka kooban baan soo qaadanayna sawirkan ek wanku waa domainki een ma image kisi marka for sadaradad wanku hal markii for ku begay ee record gaare toogi no soo qaad toog waa domainki image kisi ama range kisi waa maxay waa minus one ama toog waa input ki output ki waa minus one toogasi markii uu umbu ku begay minus one ka okay tiri gano kaaye tiri relates to tiri wuxuu relation la yahay tuuga ama tuug is an image and tuu an image of tiri and tiri gaas markii uu umbu tuug ku beegay marka wanku markii uu umbu for ku beegay yahay tuug markii uu minus wanku ku beegay yahay tiri guna markii uu ku beegay maxay tuug ku beegay marka maxaan leenaa waa function weey marka em hanaha is a function baa is a function sawto element kasta oo domain ka ah mar uu ku beegayn jandada b kana khiyaare u kaane wan kanu kaane wan ku mar uu xuleeyahay and tribu correspond leeyahay oo mar triga image ah marna for ka image ah wan ki laba kala duwan oo magalna say range ka ku beegnaa toogi ma kali ku beegnaa man tirigna markii man soo ku beegnaa laakiin wanki muxuu ku beegay wanku wuxuu ku beegay yahay laba kala duwan oo range ah lama ogolaataan marka sadrad it's not function but it's a relation relation kani ma aha function relation kaas ma aha function sawbto one corresponds to outputs ama ma hada this input corresponds to outputs two different outputs laba output oo kala duwan buu yeeshay isdan isti ka horeysay tusaale real life baan idinku fahansiiyey waxaan idinku yiri and kan domain ka soo qaada domain ka dhulka ka soo qaada kana range baan ka soo qaadnay oo range ki waa ragga inay dadna and ninka ragga markii laba dumar wada guusan karee saddex baan imaray laakiin domain kan dumar ka soo qaadnay qof dumar markii laba nin wada guusan karo soo deedinta islaamku ma ogolaan mid waxa maana sa soo dhan sadrade then relation cast it's not function number number b da waxaan raadayaa inuu yar balaadaysaga
this relation baan isaga odhanaya this relation is not lama ka san dhaabaya is not function baan odhanaya relation kaas uma aha function habada sidayn waad marka habada sida ayn waad sida ila eega marka khiyaari sida ila wanku wuxuu ku beegan yahay fork mercury buu ku fork ku beegan laba jeer fork kuma beegan tuugu mercury ayuu ku beegan yahay fork tiriigu mercury ayuu ku beegan yahay fork maxaynu dhahnaa one has only one output two has only one output three has only one output waa ma function ma misama in relation kaas ma function ba misama aha ya relation kaas waa function sababtoo ah domainki isagu mid kaliya aan maxaa mid kasto domain ka mid ah hal mar uu ku beegay one ku markii uu for kale bis 1.4 2.4 3.4 taa midood baan xisaabayna 1 kan markii uu for ku beegay 2 kan markii uu for ku beegay 3 kan markii uu for ku beegay kani waa range ki oo range ka maxay nadi range ki isagu laba kala duwan 3 kala duwan oo yala kala baa armeen nadi range ku markii uu ku beegnaan kara hay 2 iyo 3 toona range ka dad ragii ka soo qaadno ninka ragii markii 3 toona uu wada gursan kara oo sameeynaa saaro wareer saadada maxay lahaa and see that c is a function baa la yiraahdaa the relation is a function marka this relation is a function relation kaas ma qoraya function baa la yiraahdaa halkaan ka dhaca qabayaal and waxa kala jiray isna waxa yiraahdo vertical line tas baa jira vertical line task ka hayso dadan baa hadii la hayo go'aado ayaan ma kan bilaabay idin siin doona waxa kale oo jira in form kan loo qoro in cosmonaut loo qoro yeyna way jira marka halka waxaan ku fahmay function ku waa qayb relation ka mid ah laakiin function ku wuxuu magac gaar ka u qaatay waa relation domain kiisu hal output u leeyahay baa input ka ayuu leeyahay only one output ku leeyahay laakiin output ku it can have different input bu yelan kara so ma fahm french ku soo wuxuu yelan kara maxay in different maxaa la daa and domains bu iyo relation la yelan kara marka waxa weeyaan halka waxaan ku fahmay waxa la yiraahdo function ka fahm intee marka haysta haysta ka tagu doono assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh